dhibaatooyinka uu leeyahay social media ma aha waxaan anaga iska dhahayno kuwii keenay ee gaalada ahaa iyo jaamacadahoodii iyo hay'adahoodii iyo maraakiistoodii baxtiga ayaa baaris ku samaysay jaamacadaha ugu waaweyn caalamka ayaa mid walba waxay samaysay cilmi baaris madax bannaan oo ku saabsan social media-ha iyo dhibaatooyinka bini'aadamka uu u geysto gaar ahaan dadka badsada oo isticmaalkiisa badsada oo waqti aad u dheer ku qaata dhibaatooyinka uu u leeyahay ayay ka sameeyeen daraasaad ka sameeyeen daraasaadkaasi natiijada ka soo baxday ayaan doonayaa wax badan oo ka mid a inaan idiin sheego wax ka mida inaan idiin sheego dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a dhibaatooyin u noqonaya xagga caafimaadka caqliga wuxuu keenaa bay leeyihiin caafimaadka dhinacyo badan ayuu saamayn kaga yeeshaa caqliga bini aadamku sidiisaba waxaa kobciya cilmiga waxaa kobciya waayo aragnimada waxaa kobciya tafakurka iyo intuu gooni u baxo inuu isagu fikiro oo maskaxda shiilo dhalaaliyo waa ka ilaahay yidhi tabaaraka watacaala qul inamaa acidukum an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakaruu waxaan un idinku waaninayaa dhi nebi maxamedow sala allahu calayh waalihi wasalam hal arrin ah inaad istaagtaan idinkoo labolabo ah ama mid mid a kadibna aad fikirtaan in badan baa qur-aanku wuxuu inagu celceliyaa yacani wax weyn fikira in badan buu maskaxdeenna la hadlaa caqligeenna la hadlaa marka caqligii bini aadamka waxa kobciya waa aqoonta waxaa kobciya waayo aragnimada waxaa kobciya inuu ruuxu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu shaqo geliyo taa iyada ah waxaa dilaya ruuxu inuu muddo dheer ku mashquulo social media-ha inuu ku mashquulo marka caqligii bini aadamka iyo kobaciisa dhibaatu u geystaa sida ay daraasaadku tilmaamayaan.